munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay murashaxiinta kala injineer Saleeban Axmed Carab Saleeban Dheere oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Dr. Mukhtar Cabdi Maxamuud Baariyare oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco kuwaasi oo ka sharxan xisbiga mucaaradka ay u cid munaasabadda murashaxiinta oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga u cid injineer Faysal Cali Waraabe odayaal cuqaal salaadiin siyaasiin haween iyo dhalinyaro oo calanka xisbiga ucud ruxaaya ayaa ku dhawaaqayay taageerada ay u hayaan labadan musharax cuqaasha iyo odayaasha soo xulay murashaxiintani iyo madax dhaqameed munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin labadan musharax waxaanu meesha loo yimi waa shaacin waa Saleeban Axmed Carab Mukhtaar Cali iyo numbarka hore hal doonayna inaanu ku shaacin midnimaduna waxay tartay halkan uga sheegno waxa una ishan jilib iyo walaaladooda aad u taageersan waxaanu dadweynaha ugu uu caraycaynkan shan jilib weeye waa shan jilib oo weligood soo jiray duruufta nagu kaliftay inaanu isu tagno dadkana aanu nidhi noogu soo shira waxaanu nidhi intaa silci lahaydeen aasi sharaf lagu soo boode maanta maanta baaha Ahmed baha Ahmed oo bahali ba ahna maxay dhaahdaa dee magacii dambaynu qaadanay u ahaa meel sumad la soo dhigi mayno hadii ay ka dhiga labada musharax kama walwalsanin oo waan hubaa meesha ay shada reer marayso hadii aanu nimanka hadii ay ka dhigo isu soo daba galo meel sumad la baan u dhigeyna murashaxiinta waxaan leeyahay niyadda adkaysa shaqada maryaan la dhibin maryaan looga saarin ilaa aynu maxay dhaahdaa meel magaca la tagno oo reerka lagu furo meel aan cidinayna soo haybsan war toban toban kun ha naga filan ugu yaraan labaatan iyo wax ka sarreeya filo xisbiga ucud anigu waru shaan bay idhaahdaa imika u duwayaay xisbiga ucud waxaad naga filataa noqon mayno dad le cabdilqaadirow cabdilqaadirow iyo awrkaygaan ku kacsanayay noqon mayno labada musharax aanu wadnaa ma aha sida dhacda qaar iyagu saaciyay oo derbiyada isku dhadhajiyey waa qaar aanu annagu xulanay oo aanu nidhi bulshada Soomaalilaana heer qalin sharci dejinta iyo golaha deegaanka ayaynu hergeynaa waxaanu horkeenay laba nin oo mutacallimiina laba nin oo laba reer kaintayna ma aha shan reer baanu isugu canmarino reerba reer u dhiibay reer walba waxaanu nidhi maadaama shantaa jilib aanu nahay walba loo keeno annana waa ka sii taysgaraynay niman aan anagu isleyni waxay idiin qabteen ma aha waa niman aanu dalka iyo dadkaba isleynay waxa u qabteen waxaan leeyahay beelan baha axmed inaad iyo aad u dadaashaan maanta tijaabada hore uga baxdeen oo xildhibaanadii aad soo saarteen waa kuwa imika hadlayay oo idinku ma tihidiin kuwa la leeyahay talow ma soo baxayaan sanadka mise soo bixi maayaan ee nasiibinaya horaa tijaabada uga baxdeen awooddeedii iyo kartideediina waa leedihiin waxaan rajayn doonaa inay noqon doonaan labada xildhibaan ee gobolkan ugu codka badan beeshan baha axmed abaqaalliba sidii ay la shaqayseen waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii barco wax ka bedeli lahaa war ma isu raacna intaa bahalibaaxeen waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa labadan murashax jineer Saleeban Axmed Carab Dr. Mukhtaar waan soo dhaweynayaa ilaahay ha barakeeyo ilkana ilaahay ha ku guuleeyo hana kuwaas shan reer oo awood leh oo maasha allah dee xagga hore kaga jira abar jeclo ayaa midoobay horta waxaan idinku ducaynaa towfiiqda ilaahay idin siiye subxaana watacaala reero badan bay ka luunsan tahay horta idinkana allah idin adkeeyo si wanaagsan baad yeesheen inamada tanaasiliina waan u ducaynaynaayo ilaahaygana allah ha barakeeyo haddayna tanaasiliin sharaftan iyo waxna may dhaceen waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa beelahan shanta ee baha axmed muwaafaqada iyo qiimaha iyo maxaan ku idhaahdaayay milgaha ay meesha keeneen ee labada mushax isku raaceen waxaanu aad u soo dhaweynaynaa labada inan qiimaha leh ee injineerka iyo doktorka injineer Saleeban iyo doktor Mukhtaar runtii waa dadkaynu isleenahay isbeddel bay inoo sameynayaan waxba inoo tarayaan oo ka degmaduna degmada waxbuu ka qabanayaa ka heer qaranna markaa qaranku wax ka qabanayaa in waddanka isbeddel dhaqaale iyo isbeddel siyaasadeed iyo isbeddel dhaqanba ka hirgalo labada nin ee ay soo xuleen beelahani ayaa laga arkaa baha axmed waa inaad soo saartaan inamada haddii lahayd ma waanay soo baxayaan insha allah waan ku rajaynaa waa inoo wada dan xildhibaanada ugu faraa badani inay bahweyntan ka soo baxaan in maalinta bacadka la taagan yahay ee la ordayo si wanaagsan laysu abaabulo codka lasoo wada saaro dan bay inoo wada tahay burco dhan musharax xildhibaan injineer Saleeban Axmed Carab oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo musharax xildhibaan doktor Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey qorshayaashooda ku aadan
boosaskani ay u sharaxay yihiin iyo waliba mas'uuliyadda la saaray waxaan ahay dhalinyarada wax ku baratay ee ku barbaartay ee maxaa ku raaday heer jaamacadeed ilaa heer dugsi sare ee burca kaga baxday waxaan jagadan isugu soo sharaxay markaan arkay baahida gobolka taala waxaan insha Allah ta'ala xoog saari doonaa hadii aan jagada ku soo baxo ilaahay inuu guuleeyo inaannu baahida marka aanu qabano ee wadadii sameeyno aanu dabagal ku sameeyno wadadii maxaa ku soo kordhay dhirti maxaa ku soo kordhay waxa soo dhanba insha Allah ta'ala hadafkaygu yahay anigu waxaan doonayaa ki insha Allah ta'ala dhaqasho ugu dhabar jaba gobolkan Togdheer insha Allah ta'ala inaan noqdo dadka inta badan noo soo dhabadadeeyay ee ka soo bilaabeen inayna soo xulaan soo gelbiyaan ee horkeenaan halka aanu imanka marayno ayaan mahadda koowaad horta u celinayaa hadda labaad waxaan u celinayaa labadii inaan noo tanaasulay Maxamed Saleeban Umar ninka mahad gaar ah baan u celinayaa inanka kale sahal isaguna waa la mid ee shaqadan baarlamaanka waa ogtihiin waa shaqo adag anigu in badanna waan sheegay anuu nin ganacsadaana waan ahay nin samafala ah oo wax dhiso qandaraasyo iyo samafal guud baa bixiyana waan ahay oo meelo badan oo Soomaaliland oo dhan ka mid ah waa ka soo shaqeeyay umaan doonana anigu inaan wax ka kororsado laakiin waxaan u doontay oo igu kalifay waxaan isiri waro arrimahan iminka jira bal inaad wax ka tari karto oo wax ka qaban karto isku day guddoomiyaha xisbiga Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe iyo xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga ramaax ugu dambeyn munaasabadaasi ka hadlay waxay sheegeen in xisbigu aqbalay labadan musharax ayna bogaadinayaan wuxuun baan hambalyeynayaa labada musharax Saleeban iyo Muqtar Salaadiinta uqaasha waxgaradka beelaha halkan isugu yimi waa laysa sii maal gashanaya waxaanu idiin maal gashanaynaa kulmiya soo noqon maayo galbeed buu qabtay walaalayaal marka u horeysa waxaan idinku bishaareynaynaa haddaan nahay xisbiga Ucud adaada iyo daryeelka inaanu gamca furan ku aqbalay inaan sharaxno labadiin musharax waana sharafteen ilaahay idin sharfo ilaahay idin sharfo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddidii beesha ee dadka la saarisay doorto way ka muuqataa inaan meesha aan abti ii joogin inaan u abtahay u jeegay way ka muuqataa qaybtan qaatay bay ka muuqataa abtu waad mahadsantay abtu waad mahadsantay isna waxaan waa aad iyo aad u ammaanayaa mubaarak bidhi oo isna dadaal weyn galayna oo intaan wada soconayna walaa habiqin habiqin faysal waa soo wadnaa gelbihii isna waa mahadnaqayaa mahad Cali Goodir Aerial TV Burco